taliyaha ciidamada booliska qaybta galmudug ayaa faahfaahinta bixiyay dabsaaka ka kacay booyad shidaal siday oo ag taagneed kaalin shidaal. Taliyaha ayaa sheegay in dabka uu ka kacay gaariga ay booyadda saarneed xilli uu shidaal dhigayay kaalin shidaal, isagoona dhanka kale sheegay in shacabka ay u gurmadeen. Ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in shacabka galmudug loo keeno gaadiid dabdamis ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, guddoomiyaha degmada ahna duqa caasimada dowlad goboleedka galmudug guddoomiye cabdiraxmaan waa mahadsan tahay. Runtii xoogaa musiibo yar ayaa ka dhacday caasimada, booyad sida shidaal tankeeda aan ku qiyaasnay ama tirada fuustooyinka ay sido 300 oo fuusto ayaa saakay abaar 2:20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shuba rabay. Matoorkii jeneratorka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dab. Dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku, wuxuu ahaa kurimoor ama baabuurkan Soomaaliya u taqaano isjiidka. Runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray, rimoorkiina waa gaaray, gaarigii jiiday rimoorkana wuu gaaray daba iyo dacalba. Marka alxamdulilah waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacabweynaha caasimada inay dabkaas ay damiyaan. Isticmaalay jawaano ciida, ayagoo isticmaalay biyo, ayagoo isticmaalay booyado, ayagoo yacni isticmaalay cagafyo, ayagoo isticmaalay dhagxan, yacni halgan iyo harjad iyo wax lagu qiyaasi karo jihaad ayaa dabkan ku damay. Ilaahay fadligiis, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaaha ku mahadsan. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer galmudug, dowladda galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda ku nool caasimadda inay iskaashadaan oo loo sameeyo maamul goboleedka galmudug degaan kasta. Waxay xaq u leeyihiin shacabka ku nool inay helaan dabdamis iyo waxyaalaha musuubeynka looga hortago. Waxaan rabaa qolada koowaad oo bilaabaysa shaqadaas inay noqoto guddoomiye shacabka aada xukunto oo ku nool caasimadda, gaar ahaan ganacsatada ayaa waxaan ka rabnaa in ay laga bilaabo maantay ay bilaabaan inay lacag aruuriyaan booyo dabdamis oo degdegana inay haddartaan markii shirku naga dhammaado ka socda maamul goboleedka galmudug ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada. Shirkaas markii uu dhammaado waxaan codsanayaa inaad ganacsatada fariisiso ayna sameeyaan inay gadaan baabuur degdega oo dabdamisa. Aad iyo aad aan u mahadsantiin. Intaa waxaa dheer, wax khasaara haba yaraatee dhaawacna kama dhicin, dhimashana kama dhicin. Hantida burburtana baabuurkii shidaalku saarnaa oo badbaaday matoorkiisi iyo dhammaan intii inuu ka socday ahayd oo dhan. Suleyqa Siman Cabdi, raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.